xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaridka waddani oo maanta socdaal ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Niborama ayaa waxa uu soo indhaindheeyey xaaladda guud ahaaneed ee garoonka diyaaradaha magaalada Niborama, taasi oo xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban muddo xileedkeedii. Waxaan joognaa ma aan ku suganahay gobolka hawdal caasimadiisa Borama, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aden Isaac International Airport. Garoonkan aan joogno ee Aden Isaac International Airport wuu xidhan yahay cid allaaliya cid hadda isticmaashaan ma jirto. Runweygiisii doog baa ka dhex baxay. Haba yaraatee inaan la odhan kari maayo goobtan hadda aan ku suganahay waa madaar ama garoon diyaaradeed oo uu leeyahay gobol ama magaaladii Borame. Run ahaantii xilligii dowladdii maxamed xaaji ibraahim ciigal garoonkan ugu shaqaynayay maalin kastoo isniina diyaarad baa fadhiisan jirtay. Diyaaradaas waxay ka imanaysay Jabuuti iyada oo dadka qurbajooga ah ee gobolkan u dhashay soo qaada halkana keenta. waxyaabaha cajiibka ah intaanu joognay aan ku aragnay waxaa ka mid a yacnii albaabada loo laabay waa kuwan xafiisadii iyo terminaalkii intana wax dhismaa uu leeyahy garoonku intiiba way xidhan yihiin oo wax shaqii kama socoto. waxaa taa ka sii daran oo ayaan dara ah kaabadaha halkaa yaalla waxaa loogu talagalay in xoolaha lagaga celiyo oo deyr taar loogu sameeyo. intoo mashruuc lagu qaatay ayaa halkan la dhigay oo waa laysaga tegay. intii ay jirtay xukuumaddan kulmiyey 4 wasiir baa soo maray wasaaradda duulista iyo hawada uu ku jiro Farxaan Aadan Haybe intaba way yimaadeen oo way dhagax dhigeen. waxaa halkaa yaalla waa dhagaxaantiisii. garoonkan dhulkiisii waa la qaatay, waa la balooreystay, dad baana leh, asadii hantii umadi leedahay ayuu noqday oo waa la googoosay. taa maanta dowlad gacan adag intay ku qabato soo celiso mooye hadalkama taagna. gobolkan awdal waxaa ku dhaqan bulshada reer Soomaaliland qayb ka mid ah. waa gobolkii Soomaaliland lagu aasaasay, waana gobollada ka mid a Soomaaliland ka qurbajooga ugu tirada badan leh ay dibadaha ku maqan yihiin. sidoo kale gobolkan wuxuu xiriir la leeyahay dalka Jabuuti aan jaar ka nahay iyo dalkan Itoobiya aan jaar ka nahay, khaasatan magaalada Diridhaba. haddii garoonkani maanta uu shaqayn la qaranka faa'iida u noqon lahaa. Cabdulaahi Daahir, Waxaas TV-ga caalamiga Saab, magaalada Borama.